casharkeena hore waxaan kusoo qaadanay building blockski iyo html ka css-ka. Hadda waxaan ugu dayi gelinaa actual design-ki. Marka ugu horeysa waxaanu ka fakaraynaa meelo kala duwan ayaa laga bilaabaa. Qof wuxuu samaystaa marka hore structure-ka oo dhan, qofna wuxuu samaystaa marba inta uu css-ka is bedelayo. Maadaama aynu cashar sharaxayno, waxaan samaynaynaa insha allah marba intaynu step-ka aynu samayno ayaynu marka wax ka bedelaynaa. Haddaan wada qoro waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood fahmi waayaan. So division ayaan samaynayaa ama header class waxaan siinayaa la dhaho header. Waa just adoo division sameeyay oo kale. Header-ka waxaan dhex gelinayaa h1 waa kusoo dhawoo. Waxaan kaloo samaynaynaa waxa la dhaho image, kabacdina waxaanu samaynaynaa source-ka src meesha uu yaalo image-kaas. Waxaan folder-ka la dhaho images oo aynu samayn doono, iyo image-ka magaciisa logo.png iska sii samaysanayna. Waxaan kaloo samayn karnaa alt oo ah alternate text haddii meesha image ka maqan yahay ama internet-ku cuslaado. Waxaan leenahay some coders logo. Intaan markaynu samayno waxaynu samayn karnaa class la dhaho logo si aynu hadhow gaar ugu target garayno. Intaasaynu image-kan xidhaynaa. Okay, ilaa hadda way isla soconaa. So far so good. Intaan markaynu samayno halkan aynu imaanaynaa. Intaan css-ka horta intaan waxaan commenti garaynaya, waxaan kusoo darinaa hal commenti. Waa global area inta guud ee mar walba aan wax ka bedelayo. Halkan waxaan samaynaynaa waxaan leenahay waa comment just header area. Halkan waxaan target garanayaa class kala dhaho header. So waxaan leenahay dot maadaama header-ka wax kasoo bedelay. Okay, header-ka marka ugu horeysa maxaan bedeli karaa? Background color-kiisa ayaan ugu horeysiinayaa oo aan bedeli karaa. So waxaan leenahay header background equal sanaan green bade. Hadda kuu muuqamaya waa baadhiga green. Baadhiga waxaan ku dhiganaa farta la dhaho eee. Okay, waxaan ku samaynaa oo kale color oo wax alaala wixii hoostaga fartooda. So waxaan leenahay white. Waxaan kaloo ku darinaa baadhin oo dhinac walba ah inuu 50 pixels ka durki. So header-keenina saasoo kale inagu soo baxay. Good, waxaa u jeedaan halkan oo kale in header-ku uu ku dhigwaayo geeska. Sababtu ugu dhigwaayo waxa weeye element walba oo mataqaanaa block level element iyo wuxuu wataa margins by default iyo ama asal ahaana. So halkan baadhiga maadaama aynu joogno waxaan odhan baadhiga hoos tagayaan. Baadhiga waxaan ku darinaa margin. Marka halkan zero ka dhigay waxaa dhacaa isbeddel ka dhacay. Zero markaan ka dhigay already waa ujeedaa inuu ku dhigay dhanka sare. Okay, aan image-kani loogada haddeer raadsano. Soo deji images ayaan gelayaa. Waxaan soo qaadanayaa some coders loogada koobi ayaan leeyahay. Adigu waa image kale oo transparent background-kiisu yahay ayaa samaysanaysaa. Right click folder la dhaho waxaan geynayaa images sessions-ka ka dhex qaldamin. Kabacdina waxaan leenahay halkaas aan waxaan ku dhahayaa paste. Waa ujeedaa type-kiisu inuu yahay png. So hadda waxaan qorayaa logo.png. Okay, halkan aan imaanayaa already logo.png uu yahay kan oo kaliya ma refresh ka dhiman. So waa ujeedaa image-kaygii inuu soo baxay. Saas oo kale ayuu soo baxayaa. Waayahay, maxaan ka sii bedeli karaa header-kayga maadaama header doortay? Header image-kiisa kale waa dooran karaa ama h1-kiisa. Waxaan rabaa inaan h1-ka kale farta badiyo. Waxaan leenahay header font size xajmiga farta waxaa noqdo 24 pixels. Haddaan doono farta waxaan kala bedeli karnaa font family. Waxaan leenahay cursive. Baadhigana waxaan u samaynaa font family oo mar walba uu shay walba uu noqdo oo baadhiga hoostaga font family. Waxaan leenahay tahoma fartaas ayaanu baadhiganino dhan ka dhiganaynaa. So header-keeni saasaynu samaynay. Sidoo kale waxaan samayn doonaa oo ku dari doonaa fuuderka. So intaan kuba garsanaynaa waxaan halkan aynu gelinaa fuuder. Intaynu fuuderka ugelegelin waxaynu target garanaynaa dot logo class-keeni logo. Image-ka hadda doonta image ayaa toos target garanaysaa. Kale waxaa leenahay float left. Float left waxaa qabanayaa markaan ballaadhiyo already waxaa ujeedaa image-ka iyo qoraalka inay siman yihiin. Laakiin haddiisan float left-gan ku jirin oo aan comment ka dhigo waxaa ujeedaa inuu mid walba block level element isku hoos dhaceen. So intaas ayaan leenahay. Halkan waxaan u gelaynaa oo kusoo dareynaa iyadana fuuder. So waxaan leenahay footer class-kiisa oo la dhaho footer. Dif waa isticmaali kartaa laakiin semantic meaning. Halkan waxaan leenahay qoraal ayaanu gelinaa oo
H2 iyo kale salaahan copyright team oli calaamada waxaan ka horeysiinaya trademark logo lahayd Kobe so folderkiina halkaas aynu ku soo darnay okay css kaynu imaanaynaa halka waxaan target garanaynaa class kala dhan folder sidoo kale isagii hiidarka mid walba gaarkiisa waa u siin karaa waan isku dhex dari karaa marka waxaan ku sameynay horta woodiskiisa ayaan bedelina waxaan leenahay backgroundku ha noqdo ka isla hiidarka oo kale hiidarka wuxuu lahaa backgroundka oo aynu ka dhignay green soo waxaan isticmaali karnaa green tusaale ahaan hadhowaan farta bedelina waxaanu kaloo siinaynaa woodis oo ah 100% si hadhow responsive nagu noqdo text alignmentiga aynu bedelina farta inuu dhexda geegeeyo farta laftigeeda midabkeeda inuu ka dhigo cadaan color white okay waxaan kaloo ku sameynaynaa barin soo waxaan leenahay barin dhinac walba waa inaad ka durugsaato 1 pixel soo folderkeeni halkaasi uu ku dhigay just waxaa u kaliya u baahanahay inaynu u sameyno position absolute inaan dhahno si uusan kuwa kale ugu khaldamin marka halkan intan comment aan ka dhiganaynaa hadhow aynu eegnaa position shaqada inoo qaban doonto intaa markaynu sameyno hadda waxaynu haysanaa websitekeeni oo leh hiidarkii iyo folderkii just waxaanu inoo haray navigationkii iyo main contentigii casharkana dambe ayaynu inta kale ku qaban doonaa wabillaahi towfiiq.